munaasabadan oo musharax xildhibaan federaal cabdulaahi axmed dool uu bulshada ugu soo bandhigayay musharaxnimadiisa ayaa lagu qabtay magaalada garbahaarey ee xarunta gobolka gedo, waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka magaalada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daah furay xuseen dheere oo ah madaxa arrimaha bulshada magaalada. ballaaran oo wadajir ah maanta looga qayb qaato kulli annagu horey baan isu aragnay, ururada bulshada oo dhan buu la kulmay, anuguna waa la socday, meel walba waa lagu soo dhaweeyey. xildhibaan loo baahan yahay dalka iyo dadka iyo diinka way u baahan yihiin inuu yahay baan yaa kulli dadku isla sheegeen. maantana waan arkaaya odayaashii iyo culimaahudiinkii iyo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii baa raba inay halkan iyaguna ku caleema saaraan. kulli intanad haddaan caleema saarno, deegaanka garbaare in xildhibaan ka soo bixi doono uu yahay, waxaan u malaynayaa dowladda federaalka inay nala qaadan doonto. musharax xildhibaan federaal cabdulaahi axmed dool ayaa bulshada u faahfaahiyey qorshihiisa siyaasadda iyo waxa uu dadka u qabanayo haddii uu guulaysto. cidda wax nagala dhexaysa xaqeeda aan garanno, annagana codkanaga aan ku hadalno. aniga waxyaabaha isoo taaga waxaa ka mid ah, waxaan dareemahayaa in loo baahan yahay siyaasi dhab ah oo dadka matalo. xildhibaanka saddex shaqo ayuu leeyahay. shaqada koowaad ugu muhiimsan waa matalaad. matalaadda micnaheeda waxaa weeye af waa golaha shacabka, shacabka waa idinka, golaha shacabkana waa isutagii dadkii soomaaliyeed. qofka dhex istaagahay marka wuxuu matalahayaa gobolkii iyo deegaankii ama dowlad goboleedkii ama degmada ugu hooseysa. marka waxaan dareemay in matalaaddii golaha shacabka la rabo inay ka dhex muuqato shakhsiyaad ka dhex muuqan karo oo matali karo dadka ugu macquulsan inaan ka mid ahay, in dadka aan matali karo, waxa aad qabtaanna aan geyn karo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu sarraysaba. asbaabaha koowaad waxaa ii soo baxday matalaaddii in wax badan ay ka khaldan yihiin, siyaasaddii iyo dhaqankiina isku qasmeen, cid ka bixi kartana ay tahay nin geesi ah, marxaladan oo kale usoo istaago mujaahid ah, codkiisa aan la baqin, dadka matalahayo. waxaan aad uga xumaaday inaan arko gobolkan oo dad kaleoo soomaali ah oo xildhibaano ah dalkay u dhaarteena gobolka annagii matalahayo. waxaa ii soo baxday fursadda keliya oo ii furan inay tahay dadkana aan ku matali karo codkaygana aan bannaan ku keeni karo inaan noqdo xildhibaan golaha shacabka soomaaliyeed si aan xaqaan leeyahay aan u guto. dowladda soomaaliya waa dowladdeennii, waa dowladdii soomaaliya, wax dhiba kuma qabno. dowlad goboleedka jubbaland iyo dowladda soomaaliya waxa ka dhexeyna waa qadiyad heer qaran. annaga waxaan dhinaca kale qaar ka mida bulshada ka soo qayb gashay munaasabaddan oo dhegaystay khudbadda musharaxan ayaa dareenkooda ka hadlay iyo sida ay u taageersan yihiin musharax xildhibaan federaal cabdulaahi axmed dool. cabdulaahi axmed dool baana ku sifaysan. xaqiiqda markaan ii sheego wuxuu ku sifaysan yahay gada ninkii matali lahaa. aniga oday baana reer hebel baan la yidhaah. kuwa reer hebelka la leeyahay ruuxoodaan wax ka ah oo odayaasha talada ku lahaa. haddii codkaygaas hadduu gaaro ninka ugaaska, waxaan leeyahay doorashadan maanta aan joogno oo tuutuuga ama 21-ka doorashadeeda cabdulaahi axmed dool baan u dooranay. garbaharey isagaan ka dooranay. waxaan ku aadinay ninkii warqadda u saxiixi lahaa baan ku aadinay warqaddana feermbaan maanta ka rabaa inaan in qabtaan rabaa. haddee ninkaan maxaad dhihi kartaan? waa nin nadiifa oo soomaaliya oo gobolka mateli kale inuu yaabadiidaysa dugaydaan ka ogay hay-ad baan ka soo wada shaqaynay aniga asab hay-addaasa ka soo wada shaqaynay mushaarkiisa dadka masaakiinta u qaybin jiray. ninka marka mushaar maanta joogay abaarahan iyo colaadan dad u qaybiyey, maxaad moodaa mar ay dowladna safarana u dhexgalay? maxaad moodaan marka ninkii aan dooran lahayn aan raadin lahayn weeye ninka ko dabad kama imaan markii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cabdulaahi axmed dool fikerka fiican iyo sida uu uga soo hordhacay iyaga oo weli baqahayo oo isle doorashadu ma dhici doontaa, garbaharey ma ka dhici doontaa, ayaga oo laho maxaan ku dhaha sida geesinimada leh oo asagu uu isu soo biimeeyey, xitaa taasaaba waxay tahaa ku wax loo dhigan leh. waxaan leeyahay bulshadaadii oo kusoo dhaweysay, maantana ma ahan soo dhaweyntaadii oo maalinkaa timid, baa soo dhaweyntaadu ka bilaabatay. saameyn kasta oo ay lahaydna haddii maanta dalka iyo dibaddaba waa laga daawaday,
دعانا والوجود ده رأي عدك هذا ودم بي أن مغله. من إسكيني ما له بورسوا طلع وتن الله عد كان كات لنوال من شعبه يزد قوي يرتن عبد الله وانا كان ويا رملي وبرشة قوي يرتن. إن أو بالبادية برشة دي س سمة قناعة إن قبل كا يدمان برشة هو هشوا مثلات صحة إن شدوا ولا الدول إن حنوقنا إنه يعني نقولي أنا نكسر بيع كره. موليد جامع فرح موليد جلواق ورباهين تشابيلة مجالد الجربهاري يحرون تجوبل كجدو. Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكان Premier Bank فايدوين كPremier Wallet وحا كمدا وادسكدي وانجلين كرتا اديقو جوغا قوبتا داد كان اكاونكا كولاهين بانجيك Premier واي اسكدي وانجلين كران Premier Wallet دوكامدا ايا قناعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعقا اياد او ديري كرتا قفكالي لوغوغو ناسو ديري كرا سيفضود اكاون كاغا ايو مستر كار كاغا Premier Bank اياد كو حيرا كرتا كانا مامولان كرتا لعقا اياد كدل بان كرتا اصحاب تادا اما واد او قولان كرتا لعقا لغا سو دل بضي دقاقا لعقاها غانا واد كلاسو عون كرتا غانا عسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.